iyada albaab kasta garaaci karta iyada wax walba heli karta dad dhaqaalihii waddankana iyada gacanta ku haysa dadkiina iyada gacanta ku haysa shirkadaha brevetku hadda waddankeena marka la eego korontada waxaa laga helaa magaalooyinka laakiinse miyadu dee koronto wax koronto wada ka shaqeysaa ma jirto kulanti haboon daawad yaalidi lahaantiin meel kastoo adduunida dacladeeda ka joogtaan ku soo dhowaada mid kale oo ka mid a barnaamijkeena taxanaha ee xogside oo aalaaba aynu ku eegno xaaladaha kala duwan ee dalalka ka taagan iyo sidoo kale gobolkani bariga afrikaba barnaamijkani waxaanu si gaara diiradda ugu saari doonaa culaysyada dhinaca tamarta ee somalilan ka taagan muddooyinkii u dambeeyey waxaana igu marti ah khabiir arrimahaasi aqoon durugsan u leh oo shahaadada sare ee masarta ka diyaariyey cilmiga loo yaqaano energy engineering ama engineeringka dhinaca tamarta waxa weeye maxamuud aadan ducaale oo haatanna ka mid a aasaasayaasha shirkadda soolarta ee shamso energy company ugu horeyn maxamuud ku soo dhawow telefishinka c b a t v haddii aynu sii gudagalana bal waxaad noo duul martaa amaba aad faahfaahin guud naga siisaa noocyada tamarta iyo qeexitaanka ereygan way walaal khadiir aada baad u mahadsan tahay marka horena ilaahay baa mahad leh artan suulkankana inaga waxa weye caafimaad qabna haddii waxa weeye markaa aan ka yara waramo bal tamari waxay tahay tamar waxaa la odhan karaa dee maalinyaal badan bay yeelan kartaa laakiinse waxaan ku soo ururinaynaa waa wixii hawl ku fududaynaya haddaad waxa weye haddii yaro kale aada doonayso inaad waxa weeye ceel aad biyo ka soo saarto berigii hore wadaamo iyo xasa la isticmaali jiray oo ceelasha dee waa la shubi jiray laakiin hadda waxa weye bam baad dee la geynayaa oo markaa tamar ku shaqeynaya dabna hawshisii hore ka hawl yaraanaysa marka tamar waxaan odhan karnaa waa wixii hawl kuwa hawl yareeya yacni gaadhigii oo kale dee tamar shidaal baad ku shubaysaa oo waxa weye mechanical energy baad siinaysaa dabeedna markiiba meesha aad doonaysa baad gaadhaysa marka tamar waxaan odhan karnaa wixii hawl kuwa hawl yareynayo waa mahadsanta qaybood baa loo qaybin karaa tamarta tamartoo kale waxa weye marka la qaybinayo caalami ahaan laba qaybood baa loo qaybiyaa tamarta aan la cusboonaysiin oo la yaa non renewable ama fossil fuel la yidhaahdo iyo tamarta la cusboonaysiin karo marka tamarta aan la cusboonaysiin waxaa ka mid ah tamarta waxa weye sida batroolka oo kale nucleyorka oo kale dhuxul dhagaxda oo kale ayaa waxa weye ka mid a taa waxa weye lama cusboonaysiin karo waana taugu ballanaan ee dunida maanta laga isticmaalo tamarta kale ee waxa weye markaa la isticmaalo nooca tamarta ka mid a waa ta la cusboonaysiin karo ama ta loo yaqaano renewableska loo yaqaano ee ay ka mid tahay tamarta cadceedda tamarta waxa weye biyaha oo kale tamarta dabaysha oo kale dabada laga dhaliyo oo kale ta waxa weye dhul kuleylka dhulka hoostiisa ku jira marka labada qaybood bay waxawey haddii aynu kusii socono qaybaha kale barnaamijkeena bal waxaad ugu horeyn diiradda adigoo saaraya aad noo qeexdaa heerka wax soo saar ee tamarta somalilan somalilan oo kale waxaynu odhan karnaa inagu wax tamara aada bay u yartahay waxaynu soo saarnaa yacni waxa weeye hadda waqtiyadii ugu dambeeyey unbaa soolarta tamarta laga dhaliya jas waxa weeye tamaraha aynu isticmaalno waxa weeye xagga korontada oo kale dee shidaalka aynu soo dejinno ayuunbaynu waxa weye tamarta ka dhalina xagga kale waxa weeye tamarta wax lagu karsadona jas waxa weye waxaynu isticmaalnaa dhuxusha iyo xaabada marka waxaynu odhan karnaa waxa weye inagu tamarta aynu soo saarna wax tamar oo aynu soo saarna de aad bay waxa weye koobantay maba odhan karna dee tamar baynu soo saarna inagu jas waxa weye dee shidaal unbaynu waxa weye tamartii ka dhalina marka waa waxyaaba wax weye aynu ku dambayno oo dunida kale dee waxaa laga isticmaalaa tamaraha isku dhafan oo waddanku wuxuu soo saaraa dee shidaalkiina wuu la soo baxaa iyo dhuxul dhagaxdiina wuu soo saaraa tamarahan waxa weye markaa la cusboonaysiin kare sida dabaysha iyo cadceed oo kale iyo tabiyaha oo kalena iyagu dee way soo saaraan dee way isticmaalaan laakiinse inagu nasiib darro weli waxa weye wax tamaro dee tamartii shidaalkiina weli waxa weye mayna howlahana maynaan gelin tii kale waxa weye la cusboonaysiin kareena iyadana waxa weeye howlaheedii way nagu kooban yihiin oo haddaba dee soolarta iyo waxyaabaha howlaha la wada waa tahay muddooyinkii u dambeeyey waxaa aynu la soconnay in xiisad ay ka taagan tahay shirkadaha korontada bixiya iyo dowladda u dhexaysa taasoo salka ku haysa sicir barar amaba qaaliyow ku yimi qiimihii halka waata ee korontada arrintaasi maxay salka ku haysaa sideese wax looga qaban karaa xagga qaalisanaanta waxa weeye tamarta ama korontada oo kale waxa weeye waayo marka tamar laga hadlaayo nooca tamarta ee dunida ugu badan ee la isticmaalaa waa tamartan waxa weye electricityga ama waxa weye korontada
marka haddana waxa weey sixirkii iyo qaalinimadii aqalay wixii si qaal garoobayaan inaga marka loo eegona een ila waxa loo oran kara laba waxyaabo oo ugu waaweyn waxyaabaha qaali gareynaya een halkii kilowada war inta uu noqonayo een ta kowaad waxa weeye een waxyaaba qaali gareeyo hadda caalamka la qabnaayo dagaalkan ka socda Ukraine iyo Russia oo aha waxa weeye labadii wadan ee shidaalka kale ee soo saar jiray oo iyaga dagaal ka dhaxdhacay een dunidooda kala shakiday oo wadan waliba uu isleeyahay tolow ama dagaalka saddexaad ee dunida dhici kara een oo waxa weeye wadan waliba shidaal soo saaray uu yar hakiyaa yareeyay ama waxa weeye adduun kala shaki waxa weeye dhacay taas waxa weeye way sababtay een waxyaabaha kale ee inaga waxa weeye aynu een saameynta ama inagu aynu keenayna wax ka mid ah inagu waxa weeye wax tamar hadii aan waxaanu soo saarnaa ay aad u yartahay iyo ta kale waxa weeye jirto ah in waxa weeye dawladdii oo kale ee national grid-ki ama nirki dawladdu aan waxa weeye markaa shaqeynayn ta kale waxa weeye iyadana jirta ee waxa weeye markaa waxa weeye saabaysa in waxa weeye korontadan oo kale waxa weeye ama waddankeena oo kale korontada qaali garaasnaato een waxa weeye waxa saabaya shidaalkii korontada ugu badan waxa sidii hore u sheegay waxaan ka dhalinaa shidaalka in la soo degno shidaalkii aynu la soo degaynayna sida aynu warbixinada ku hayno dad kooban baa shidaalka waddanka keena marka maadaama wixii wax weeye ay kuto noqdeen oo shidaalka la soo dejinayana waxa weeye dad ay u kootaysan yihiin dunidina waxa weeye wixii ka sii qaali garoomayaan wixii dhan baa marka waxa weeye isi saameynayo marka waxa weeye waxyaabahaas oo dhan waxa weeye inagii waxa weeye aan tamar soo saarin inagii waxa weeye marka aan wax weeye shidaalkii oo kale aan waxa weeye aan ahayn wixyaabi oo waxa weeye kootooyin waxa weeye ku xiran dunidii oo waxa weeye dagaal ay ka socdaan waxyaabahaas oo dhan ayaa waxa weeye qaali garaynayo waa tahay ustaad waxaa aynu ognahay in dal kasta uu tafaaxidan yahay sidii uu horumar u samayn lahaa bal taariikh ahaan sidee ayay xidhiidh ula leedahay tamartu in dal la horumariyo tamartu dee horta wasaarad kasta ama wax kasta oo horumari dowlad tamar bay u baahan yihiin tamarta waddankaasina sida waxa weeye wasaaradahan kale oo kale sida wasaaradda caafimaadka oo kale sida wasaaradda waxa weeye waxbarashada oo kale sida waxa weeye TBR-aha oo kale waxay tahay waxa weeye wasaaraddii tamartana sidaas oo kale si la mid ah inta loo xoojiyo oo budgetkeedii waxa weeye loo sameeyo oo waxa weeye marka wadamada koritaanka tamartooda iyo waxa weeye waddanka department-iskiisa iyo qaybihiisa kare isku sibay waxa weeye u wada tallaabsadeen laakiin innaga oo kale waxa weeye waxa dhacday in waxa weeye layrkii dawladdu aan waxa weeye dee meesha ku jirin oo wixii waxa weeye bareefad waxa weeye gacanta u gashay wasaaradda hadday doonto waxa weeye aanay waxa weeye bajet badan aanay waxa weeye lahayn marka waxyaabahaas oo kale ayaa waxa weeye keenaya innagoo kale waxa weeye inay dibudhac waxa weeye ku yimi marka haddii waxa loo baahan yahay oo kale in wasaaraddii tamarta oo kale waxa weeye la xoojiyo national grid-kii oo kale ama layrkii dawladdu oo kale waxa weeye dib loo soo celiyo ama waxa weeye dawladdu waxa weeye shirka ugu badan ay ku leedahay dee shirkadaha marka waxa weeye korontadii dhalinaayo marka waxa aada muhiim ah in mar kasta laga fikiro korontada ama waxa weeye tamarta ay waddankaasi uu leeyahay ama waddanku uu leeyahay sidii kor loogu qaadi lahaa oo sida wasaaradahan kale xoogga loo saarayo iyadana waxa weeye dee xoogga loo saaro hadday waxa weeye shaqaalaysiintii tahay hadday waxa weeye waxba cilmibaaridii tahay hadday wax soo saaridii tahay ayaa marka waxa weeye saasay markaa loo waxaad ka dhawaajisay in loo baahan yahay in la xoojiyo wasaaraddii tamarta si la mid a wasaaradaha kale waxaan ognahay in dalal jaarkeenna oo dawladdu ay korontada gacanta ugu hayso aan laysku halleyn karin oo waqtiyada ay soo dhacayo iyo waqtiyada layrku tegayo kale aan laysku halleyn karin halka taasi inagu soomaali ahaan aynu ka badbaadnay miyaan la odhan karin ganacsatadii gaarka ahayd ee shirkadaha layrka gacanta u galeen way ka faa'iideeyeen oo bulshadii layr laysku halleyn karo ayay u keeneen walaaloo horta shirkadaha layrku de aad bay u mahadsan yihiin oo shaqo badan bay horta qabteen oo waddanka waxa weeye magaalooyinka deyaga layrka u shida marka aad waxa weeye leedahay wadamada qaarkood baan iyadoo dawladdu ay ku haysaan layrka laysku halayn karayna waxaan filaya waxa weeye de waa wadamo kooban laakiinse wadamada badankood layrka iyo dabka waxaan way kala qaybiyaan oo marka tamar lasoo saarayo ama koronto marka lasoo saarayo ilaa saddex qaybood baa loo qaybiya waxay kale tahay waxa weye soo saariddii iyo waxa weye qaadiddii iyo qaybintii marka dawladdu wixii way kala yaro qaybisaa oo waxay samaysaa hadday doonto dawladdu gacanta waxay ku haynaysaa soo saariddii laakiinse waxa weye qaadiddii oo kale qolaa la siinaya qaybintiina qola kala la siinaya marka markasta
دولت يوحى وده شقينا إياه شركته أما قاعد صدق جاك لوله أبغى وده شقينا أو public private بعنا شبكي أيات شيلة مركا إن مركا وحوي مرنا وحوي لما وران مر تكلم وحوي شرته وحكي يدا وحوي كم ده إن دولته دي يدا الباب كسر جراعي كده يدا وحوي بهلي كده غالي وده كنا يدا قاعد كويس صح تذكرنا يدا قاعد كويس شركتها برايفت كهذا ودن خيانة مكة لأجو كورنتا ده واحد لجهل عاد مقالوين لكن سميده تب كورنتا واحد كورنتا وده خش غيتها من شرط قد ورد يده واحد وذي كرتها إنه واحد هو يبلس أما السياسة ما يسوق كورنتا ده لجهل كرام مقال ده سداسة لما ده ميجن اللي لجهل كرام مركا إن مركا واحد ورد يده واحد بقعد عنده كويسة يده واحد بنا سمين كرتها وواحد بدن wadan kii gaarsiin karta way baraf kan iyaga waxa weeye ku baraf kan ee dawladda gacanta ku haysa ama maamulaysa marka la doonayo wadanka in waxa weeye tamartiisi ay horumarto weyn waxa weeye wadanka hadii dawladdu ay siyaasad ka leedo oo marka si korontadii loo horumariyo de waxa loo baahan yahay siyaasadihii baa loo baahan yahay dhaqaale loo baahan yahay dawladdu iyada awoodi kareysa in waxa weeye deynna ay soo qaato deeqna ay doonto ama waxa weeye siyaasad ashuureed oo waxa weeye wadankan korontadiisa kor loogu qaadi karo sameyn karta marka inagu markasta barafadooda way mahasin yahay dib mahasin laakiin waxa weeye waxaan uga jeednaa xweeye in dawladdu markasta hadda waad aragtay waxa loo isku yara haystaa leeleedka wala yara daminay tii qoladii barafadkana iyaga raq sixirkii ba kaay wixii ku qaali karoon iyaguna wax ku yari daraan bi dawladdu waxay leedahay wixii ha ku dareenina dawladdiina wax weeye shirkad bareefa shirkad ay gaar u leedahay haday maanta deemiyaan ay wax weeye oran karto dadku ay qaban karaan deema jirto marka ay waxyaabaha soo kanaan de dhacayn marka wax weeye dawladdiina ruulkeedii xoogganaay meesha ku leedahay bareefadkiina wax weeye gaar koodi wax weeye ay u dadaalayaan marka la wada dadaalayo la isku wada xiran yahay wax badan ba wadanka la horumarka marka even hatta wadamada kale ee dawladda ay leedahay gacanta ku haysa sida hore aan u sheegay bareefadkuna wax weeye qaybtooda ay wax weeye kayn een bal markan waxa isbarbar isbarbardhig kooban ku sameysaa dalalka horumaray iyo kuwa soo koraya ee marka laga hadlayo adeega tamarta ama korontada een walaalow een wadamada horumaray ee waxa weey hadda Yurub iyo America baan baade la yiraahdo wadamada horumaray bay kamid yihiin China laftirkiisa waa kamid een wadamada horumaray iyagu xagga korontada oo kale sidaan hore u sheegay een waxa isticmaalaan waxa la yiraahdo mixed energy ama tamarta la isku dhaafi karo oo tamartii la cusboonaysiin karana way isticmaalaan tii aan la cusboonaysiin karin way isticmaalaan marka wadamadan horumaray waxay ku dadaaleen inay soo saaraan dhammaan wadankooda wixii tamar ee laga heli karo inay soo saaraan qaadaan dabeedna qaybiya isla markaa meeshii de waxa jirta waxa weeye xaqii research-kii iyo cilmi baaristii wixina way barbarsadaan waxbarashadoodii iyo wasaaradahoodii iyo shirkadihii private-ka ay ganacsatada iyo laami oo dhan ay isku wada xiran marka hal mar baa la wada guuray marka wadamadaasi wadamada horumaray waxay ku guuleysteen in wax weeye ay dhaliyaan tamar la isku halayn karo qiimahoodu macquul yahay haddana bidee bilaash baahayn isla markaana deegaanka wax yeelay laakiin sa wadamada wax weeye aan horumarin iyaga laftarkooda way isdhaamaan hadda Afrika kale marka laga hadlaayo ama qaaradan aynu ku noolahay qaarad barakeysana oo dee dakhliga oo aan khayraad badan leh laakiin aan soo waxba bax badan laga saarin een wogiga Afrika oo kale sida Algeria iyo Morocco oo kale dee waxa weeye helida inuu qofku koronto helo waa 100% bay gaarsiisan South Africa iyo wadamadaasina waa la mid galbeedka Afrika ee laftirkooda iska yara leedahay laakiin sida wadamadan inta badan sabsaaraha ka hooseeya oo kale oo South Africa aan ku jirin ayaa wax weeye la yiraahdaa korontadoodu aad bay u hooseysaa marka taana waxa weeye waxa saabay demosomaas uu qayb waxa weeye ka yahay oo mar walba siyaasadda iyo dhicida maalinta wadanka ka tanaysa iyo fogaan aragood saameyn buu ku yeelanayaa wasaaraddii iyo waxa weeye sektorkaas inta horumarsanaya marka wadamadan aan horumarin wax dhibta waxa ku haysa masuqmaas baa dhib ku haya warshada la'aan iyo technology-gii loo baahnaa waxa weeye korontada ama laga dhalinayay ama lagu isticmaalayo dee ay la soo degayaan ku qaaliya baa waxa weeye markaa sababaya cilmi baaris la'aanti baa sababaysa dadkii oo aqoontoodu kooban tahay oo waxa weeye jaamacadihii iyo suuqa waan iska warhay ama waxa weeye qofkii jaamacad markuu kasoo baxo meelihii ku tababaran lahaa aanu hirin ayaa waxa weeye waxay sababayaan in waxa weeye markaa korontada ay helayaan ay noqoto mid waxa weeye markaa yara qaalisanaata
isla markaana wax weeyad marka qaadna wax weeyaan la isku halayn karin laakiin si maj wadamada wadan ma jiro wadan waxa weeye marka aan tamar soo saar wadan waliba afrikada soo hadan wax weeyo damarno dhamaan waxa weeye nooc tamar oo soo saaray buu leeyahay nooc tamara ama biyaha ka dhaliyo ama wax weeyo cadaadka ka dhaliyo ama shidaal ha soo saaro wuxuu leeyahay nooc tamar oo soo saaro oo wax weeye marka korontadiisa wax weeye ay ku tirsan tahay marka marka waxa weeye saasi waxa weeye u kala yare duwan yihiin oo saasi waxa weeye marka tarjumaasho meelaha wax ka imanaya waa tahay waxaad ka dhawaajisay barar kala duwan in Soomaaliland tamarteeda maba adeegeeda koronto uu aad u hooseeyo waxa la soo saaro aragti ahaan maadaama aad ku xil dheer tahay culuntani maxay kula muuqataa sidee baa loo horumarin karaa wax soo saarka tamarta ee Soomaaliland walaal wax soo saarka tamarta ee Soomaaliland waxay noo baa horta wax walba ay horta dhaqaale u baahan yihiin iyo waxa weeye siyaasad bay u baahan yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye kulliyada hadda wasaaraduna hadda sidii wadanku horumaray sidii hore uga firfircoon tahay oo siyaasadii oo kale waa la sameeyey waxyaabaha qaarkoodna wax weeye waa la wadaa marka waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah in wadanka siyaasadii tamarta lagu soo saari lahaa dadka lagu gaarsiin lahaa layrkan wax weeye lagu jabin lahaa in wax weeye siyaasadii horta ay hirgasho istaraatiijiyad la sameeyo wadanka wax weeye korontadiisa aad kor loogu qaadi lahaa oo waxa weeye wadankeenan Soomaaliland ama inta kale wax weeye dowladda federaalka oo kale deherinta korontadu aad bay u yartahay waxaa lagu qiyaasaa 16 boqolkiiba ilaa 18 boqolkiiba wadamada helidda korontada qofku koronto helaya wadamada ugu hooseeya inay ka mid waxaana la yidhaahdaa qofka dhaqaalihiisu iyo waxa isku tiirsan inta korontada uu helo marka markasta oo kor loo qaado helidda korontada waxa weeye populationkaas ama mujtamacaas ay helaya markasta kor loo qaado dhaqaalahooduna kor buu qaadmaya waad arkaysaa waxa weeye dukaankii yaraaye dee wax yar ay soo galeen baloonaya $70 oo layraba bishan lagu soo qora marka horta waxa loo baahan yahay siyaasadii iyo istaraatiijiyadii wasaaradda wax weeye inay sameyso inay dawladdu soo celiso dawladda Soomaaliland inay soo celiso leerkii wax weeye dawladdu wax weeye ay lahay oo dawladda dee wax gacanta ugu jiraan oo dee waxa weeye dawladdii ay wax soo saarto wax weeye iyaduna dee dhaqaale u tahay oo dee wax weeye cashuur baa dee soo gelisa oo dee waxba halkaa ka shaqaalaysiinaysa taas horta waa mid waa in national grid la soo celiya policy wax weeye la sameeyaa isla markaasna weyn wadanka jaamacadaha iyo wasaaraddii waxbarashada iyo waxa weeye wasaaraddii tamarta iyo ganacsatadii iyo suuqii dee isku xidhnaada oo waxa weeye xaggii aqoontiina dee la kordhiya oo la helaa waxa weeye silibisyo engineeringkii ah farsamadii gacanta oo taya leh la jaanqaadi kara waxa weeye wadamada daarka dariska inala saakiin iyo kale iyo tobiya oo kale aqoon la heera oo waxa weeye cilmigii korontada ah dee waa in la helaa oo waxa weeye ardaydii jaamacadihii la tayeeya jaamacadihii iyo wasaaradihii ay isku xidhan yihiin ardaydii waxa weeye fursad loo abuuraa waxa weeye ardaygu markuu intuu dhiganayo meeluu dee practicalki wax weeye ka helo inta soo taabsidii wax weeye ku helo uu fursado wax weeye ka helo uu dibadda oo kale ugu bixi karo aqoontii ugu sii kororsan karo oo dadkii human developmentiga ama wax weeye dadkii wax weeye dee la horumariyan dee waa loo baahan yahay waayo hadda wax yar hadday xumaadaan oo wax weeye shirkadaheena oo kale sunpower ama kumid ay doontaba ahaato hadday wax ka xumaadaan oo wax weeye dee wax laga yaaba in qof Pakistani ama Kenya qof laga doono dee taasina waxa weeye innovadi mayso marka xaggii aqoontii iyo dadkii la soo saaray iyo meelihii xirfadaha laga helay iyo siyaasadii waxbarashada laga lahaa iyo wixiiba waa inay wada socdaan dhanka kale wadamadu dee way isku xidhxidhan yihiin oo wadamo jaarkeena ah ama wadamo waxa weeye naga fog baynu waxa weeye khibrad ka soo qaadan karnaa waxa weeye dhaqaalo kale u doonan karnaa wax ka soo adeynsan karnaa marka deeq iyo deyn bana in waxa weeye marka la keeno oo la doonayo wax weeye loo baahan yahay marka inta badan waxa weeye waxa la yidhahda xagga waxa weeye korontada oo kale national gridkaas oo kale inta badan dee magaalooyinka iyo waxyaabahaas uu inta badan u badnaanaya laakiinse xagga miyada oo kale baasha solarta la yidhaahdo ayaa waxa weeye wax badan dadka korontada lagu gaarsiin karaa taasina waxay u baahan tahay siyaasad dee dunidana maanta hadda waxa weeye isbedelkan cimilada waxba la dagaalamaya deeqa badan baa la bixiyaa oo wax weye solartaas kale wax weye ku saabsan marka waxaa loo baahanyay waxyaabahaasoo dhan wax weye aan soo sheegay ayaa loo baahanya waxa weye marka inay waxa weye dowladdu la dadaalaya laakiin dadaalka waxa intaa in laga sii labanlaabo oo waxa weye waqti badan aanay nagu qaadan oo dhaqsiheenu u bato ayaynu wax weye u baahannahay oo si waxa weye kor loogu qaadi lahaa inaynu helo layr tayale islamarkaana jaban islamarkaana waxa weye dhulkii aan wasakhaynayn
qodobaan ku yara dari lahaayo only korontada ama tamarta marka laga hadlaayo korontadu waa qayb kamid ah qaybta kale tamarta kamid ah waxa kamid ah waa qaybta wax lagu karsanayo iyo wax lagu kuleelsanayo inagu sida aan ku sheegay in tamarta ugu badan waxa la yahay 80 research-yada ama qoralada wadanka laga sameeyay iyo World Bank ay sameeyeen dad aan yaraaho jaamacadaha ka baxayna ay sameeyeen waxa la yahay 87% wadankeenan waxa la isticmaalaa duxusha iyo wax way xaawada la isticmaalaa waa marka wax la karsanayo taalif tarkeedu waa dib u dhac weyn dunidu waxa way in duxul iyo waxyaabaha la sameeyo bar hore laga tagay marka taalif tarkeedu waxa way waxay u baahan tahay in waxa way yada laftarkeedu wax laga qabto oo sidii waxa way biogas to kale loo soo saari lahaa kale in waxa way ku dadaalo siyaasadda in waxa way kala hanano oo waxa way dabkii kiilaydka ahaa iyo qalabkii isticmaalayay iyo waxa way tamartii aan wax ku karsanaynay sida biogas tii iyo wixii la midka ahna iyadana waxa way lagu dadaa guntii gabadha ku sii saqayna aan ku sii dhiwaano qaybiheena dambe aan Soomaaliland waxa sheegtay xagga korontada marka laga hadlayo in inta badan laba gabi ahaanba la isticmaalo korontada laga dhaliyo shidaalka ee imisa loo amaba imisa habad isleedahay korontada Soomaaliland way ka koobnaan kartaa amaba waa laga dhalin karaa walaalow aad baad mahadsan tahay waxa weeye wadankeenu horta kulabada waxa walba horta research bay iyo baarid bay baahan yihiin marka aan laakiin si eegno baarinadii iyo waxyaabihii wax weeye laga qoray laga sameeyay marka aan wax weeye eegno labada nooc ee tamarta tala cusboonaysiin karo iyo tan la cusboonaysiin karin baa inagu hodan baynu ku nahay oo hadda Singapore kale markaan eegayay Singapore kale waxay la sheegay wax weeye waa la qorayaa inaan iyadu tamar wax badan oo tamar oo wadankooda laga saaro aanay lahayn badankeeda la soo degaan haddana waad aragtay maagato u yaree horumarsan yihiin marka inagu waynu soo saari karnaa tamarta aan la cusboonaysiin karin fossil fuel wadankeena shidaalka waa ku jira hadda dhuxul dhagax hadii wasaaradda macdanta oo kale weyba waa la wadaa waa la baarayaa dhuxul dhagax hadii waa ku jirtaa nuclear inuu ku jiraa laga yaabaa shidaalkii kale ee crude oil-kii waxyaabahaasna waxa weeye sida aan ku sheegay waxa weeye ku jirtaa marka taan la cusboonaysiin karna waynu soo saari karnaa oo iyada laftarkeeda inkasta waqtigeeda horta qaadanayso hase yeeshee innaga waxyaabaha hadda inoo fudud waxaa ka mid a solar to kale inaan ka faa'iideyno tamarta cadceed oo kale oo waxa weeye markaa dhulkii miyida iyo meel walba waxbay gaadhaysaa qalabkeediina hadda maadaama dunida horumartay uu sii jabayo tamaraha waxa weeye dabaysha oo kale waynu isticmaali karnaa xaggan kale ee tan aan ku sheegay ee biomast oo waxa weeye biogas taas oo kale oo waxa weeye iyadana aad baynu waxweye isticmaali karnaa oo digadii oo kale dad xoolo dhaqataa baynu nahay waxa weeye dhirta qalasha dhirta markay qalasho oo kale iyo waxyaaba badan baynu iyada ka dhalin karnaa marka anigu waxaan isleeyahay waxa weeye hadda tamarta la cusboonaysiin karo oo kale solarto kale in aad u xoojinayo inu baahanahay oo waxa weeye bal sidii kor loogu qaadi lahaa in waxa weeye solar badan wadanka solarta laga faa'iideeyo laga saaro iyo waxa weeye biomas taas oo kale oo biogas taas oo kale hadda wind oo kale iyadu ama dabaysha oo kale ifan hata dee xeebaynu leenahay oo xeebta xeebaha ugu wanaagsan baynu leenahay xeebta oo kale dee dabaysha oo kale ay ku fiican tahay laakiinse dabayshu marka tamarta laga dhaliyo dabaysha marka la sheegayo way ka qaalisan tahay islamarkaana dayactirkeedii hawlaheedan waa ka howlbadan yahay marka markastana dee wixii lasoo saaraya waxay ku xidhan tahay wax weeye maxaa dhaqaale loo hayaa maxaa wax weeye qalab loo hayaa maxaa wax weeye dad ka shaqaynaya marka waxay kolleyba dee u baahan tahay wax weeye wax badan wax weydeen in laga fikiro laakiinse ilaahay wuxuu inaga dhigay meel wanaagsan oo wax badan dee laga helay marka waxyaabahaas oo dhan baa wax weeye walaal tamarta laga dhalin waa tahay aad baad mahadsan tahay maxamuudow intaasi waxaynu daawadayaal ku soo afmeeraynaa xalqadeeneeni oo aynu ku eegaynay culaysyada dhinaca tamarta ka jira ee Soomaaliland waxaana igu marti ahaa sidaan horeba usoo sheegay injineer maxamuud aadan ducaale oo ah khabiir ku takhasusay dhinaca tamarta shahaadada sare ee mastartana ka sita waxaa idinla socodsiinayay barnaamijkani oo ah xalqad ka mid a xogsidee anigoo khadir qowdhame waa duubistii cabdirasaaq cismaan idlahaantiin waxaan idku dhaafinaa intaynu ku kulmi doono barnaamijyada dambe ammaana allah